libaax tagiye gudoomiye injineer agaasim doctor boss madaxdeedii professore iyo qaar kale oo badan waa hadal markasta aad ka maqasho bulshada gaar ahaan dhalinyarada reer Muqdisho adeegsiga ereydan ayaa waxaa intooda badan loo isticmaalaa si loogu soo dhawaado shaqsiga laga doonayo inuu wax fududeeyo ama laga leeyahay hadana gooni ah marar qaarkoodna waxaa loo adeegsadaa maadaama aan la aqoonin magaca qofka loo yeerayo qofka marka la mida mudane jineeri gudoomiye horta waa mida waxba qorin low bater low ah oo yani loogu tusaale qaadanaa waa maskaxda lagu dhisaayo midna waa waxaa mid lagu qaadanaa shaafto wareertay oo qofka sida wax looga qaataa la rabaa moogtaa haddii kale waxaa caawi iskaga soo dhigaa lama rabo waa in wax noo looga qaataa la rabaa qofka wallaahi fikirkaas waa fikirka halka xabo oo lagu socdo magaalada lagu maro socod sidee oo qofka aad ku wada xiriiri kartaan bas hebel waa daadhaadi adiga qadarin ma jirto qofka markaa wacdidoo kale booso ama maamule ama taliya aad dhahaysaa meeshaasaa joogaa waxaas waxaasaa soo qabara waa soo socdhee waa filinka bas oo hadda magaalada lagu maro qof aan tetelkiisa gaari in loogu waco ama xaaji oo kale qofkaas isagana xoogaha farxad ay u tahay isagane bulshadu waa ay ku kala aragti duwan tahay oo qaar ayaa isticmaalo qaarna waxay u arkaan wacamirid aanan loo baahnayn inkastoo ay jiraan dad isla markiiba ka falceliya haddana diidaan in loogu yeero magac aysan lahayn bulshada soomaaliyeed waxa waa inay ku baraarugtaa in qofku sida saxda ah uu yahay loogu sheego dadkuna haddii maanta aniga la yihahdo example doctor la yihahdo doctor ma ahi yacni waxaan ahayn maanta markii la yihaahdana waxay sababaysaa in qofka idhahayo horta waa qof iga rabo dan uu iga leeyahay mugii jacayl iyo farxad uu aniga iga leeyahay ama title aan ahayn uu isiin waaya saas awgeed marka waxaan leeyahay in bulshada soomaaliyeed ay ka waantoodo yacni waa ereyo inta badan aanan ka turjumaynin reality-ga saxda ah mar kastoo reality-ga laga fogaadana waxaa sii badanaayo in bulshada la jaha wareeriyo dabeecadda bini'aadanka ayaa ah inay iska jecel yihiin in la qadariyo loona maamuso si heer sare ah haddaba daawade miyaad ka mid tahay qofka adeegsada ereyadaasi haddii lagu yidhaahdane maxaad dareentaa adiga oon darajadaasi lahayn